doonaa oo bilaabi doonaa wadadii 5 km 20 km waan ku qaadi doonaa surveygi dhagaxna aan ku shubi doono anagu sugumeyno qalab iyo waxba iska sii bilaabanayna wadada intii taalkay ah ilaa inta qalabku noo imaayo guulka waxa naga jooga gudidii qaban qaabada gudidii horumarinta iyo qaban qaabada ee wadada ee degmada Elfeen iyo qoladii kaladii waan isku sii bilaabanayna insha allahu tacaala waxaan hadda ku soo dhoweynayaa iyana gudida horumarinta iyo qabanqaabada wadada بسم الله الرحمن الرحيم سيدا قدوميه شاقي waxaan markii hore aanu hadaan reer ciilifeenahay maamulka iyo wax garadka iyo odayaasha baan ku ballan qaadnay inaanu sameyno 20 km maanta nasiib wanaag waxaan la jooga wakaaladii wadooyinka Soomaaliland marka insha Allah anagu waanu diyaar garownay inaanu 20 kaas aanu sii bilowno waxaanu markaa diyaar u nahay hadaan reer ciilifeenahay inaanu ka qaadano qaybtii ugu muhiimsaneed wadada iyadoo anaga reer ciilifeenahan iyo reer sanaagahan banu ah priority-gayaga koobaad ee wadada ay tahay tayada ugu mudan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد أما بعد ما أنت تاريخ وتاي سيدي هي طبعا بشي طبنا سيدي لباطن بشي طبنا وحا فرحتنا إنا نقرنا ونوشق يا وقت هو أي نقص إيمان إلا السماء وضدي ديري دي برعوية سراق اسكحلي دو اسكحلي لهايد إن بدن بان فعبنيني أما أوشيقني دولة بدن أوتقي يكوشو لبضبا in badan baan isku daynay inaan wadada wax ka qabarno waxa xusuus mudan oo maanta halkan ka sheegaya sanad 97-kii baan mar hindisay inaan anagu sarag ahaan sameyno wadada oo ka faa'iideysano jeega laamiga shiinaha kaga tagay nasiib wanaag dowladdii xukuumaddii bariga joogtay ayaa u joojisay oo ku saabaysay nabadgelyo ahaan baan u xidhnay maanta waxa farxad noo ah inaanu tabaabulsheenno u diyaar garowno inaanu sabeyno oo ka qayb qaadano dadweyne ahaan degmada reer ciilifeen ama reer sanaag ahaan inaanu gelinno xoog iyo xoolo iyo fikrad waxalaala wixii tamartay wadadaas waxaanu ballan qaadnay 20 kilomitir inaanu sameyno oo isugu tagno waana u midownay haddana diyaar baanu nahay waa ka bax hadalkii odayaasha ayaa dhameeyey anigu waxaan ku hadlayaa magaca macallimiinta iyo aqoon-yahanada degmada iyo ardada ku hadlayaa haddii aan ama wasaaradda waxbarashadaba inkastoo aan mutaqaayid ahay haddii aan nahay dadweynaha reer ciilifeen ba ama degmada oo dhan diyaar ayaan nahay wadadaas sidii maalinta iyota aan sheegay ee ahaad ka adagtii maxay tahay ceelka inankii raadinayo maxay tahay ceelka maamul xayaadka chaniska ka faa'iideysan chaniska ayaan ku faa'iideysanayna way noo hawl yartahay 20-ka kilomitir aan ugu xisaabay waxay noqonayaan 40,000 oo neef 40,000 oo neef oo $10 lagu dhiftay sooba yareeba waa 20,000 waa 2 million waxaynu u saarayna 40,000 intii kharashka ahayd badan 40,000 kaba dhig 50,000 kharash aan noqoto marka haddii si fiican aan isu abaabulo oo meel miyiga iyo goonaha xoro aan ka soo ururino magaaladana aan maxay tahay dadka magaaladeeda waxay saana ku tabarucaan $500 iyo kunka iyo $500 iyo nimbolo taagtiisa xitaa $10 waxbay tarayaan laga ururiyo maaragtay maalin walba masaajidka la isugu yimaado insha allah way noo fudaanaysaa annana waxaan jecel lahay idinkana waxaan ku barina qoladeennan aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa xilka iska saarteen iyo waqtiga qoladeennan sirfeygu socda hawlaha guud iyo hay'ad iyo wakaaladda ka socota aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa waxaanu na freedom idiisanaynaa inaydan cidda ka tara idinku wadada halka ugu kharash yar ee ugu toosan inaan marisaan idinkoo tixgeliyeena tuulooyinka aad ii soo marisaan wadada ku beegmaya insha allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waan soo dhoweynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa ciise cabdi ismaaciil kabtan ciise jawaan waxaan sugnaa degmada ciilifeen annagoo u soo baxnay howlaha ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka gaar ahaan muhiimadda ugu weynaa dhinaca wadooyinka annagu waxaan u leenahay dadweynaha reer ciilifeen ama dadweynaha reer soomaaliland oo dhan
warqof kasta iyo oran dadka imi ka mid tahay qaar baa aaminsan gurigiisa hortiisa qashinka yaala inay dawladda hoose ka qaado god yar oo biyo ku qurmeen oo hortiisa yaala buu maanta dhan wax oranaya dawladda hoose maxay noogaasi wado dawladda hoose ku durimayse dawladda hoose kulan ma joogtay inuu qof godka yar iskaba aaso isagu in laba lowdu ciidays kaga shubo ama dameer iyo ama laba lowdu ciidays kaga shubo ayay ku haboonay dadka waxaan leeyahay dadkii roo tamarti bay nagu yaraatay tamarti intii soo celinna aqliga iyo maskaxdu hayna shaqeeyay qofka dadka qaar caloosha shaqeeyay qaar aqliga shaqeeyay haduu qofka caloosha shaqeynaysa qalbad mari wadanka waxba ka qaban maayo horumar waxba sameyn maayo waligaa caloosha isma la shaqeynay laakiin dadka waxaan leeyahay war aqal waa hayna shaqeeyo dhamaantii inagu isku duuban mid dawladda iyo mid shacab iyo mid ciyaal iyo mid weyn iyo mid oday iyo mid rag iyo mid dumaraba dhamaantii aanu ka wada qayb qaadan dhib isulka waliba gaar ahaan waxaan sheegayaa gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa degmadan maanta joognaa waan la hadlay degmada Xilaf weyn war aanu dhamaantii dhexda isugu duubno oo guntaga u geejisano sida aanu wadanka iyo wax qabadka iyo horumarka gaar ahaan waliba wadooyinka sida aanu uga qayb qaadan lahayn had hayeesis ugu tala gashay hayeesis ma aragna maal walba hayeesis ma tarima hatan waa dhabti dabaal laga wada hadlayaa ma tahay hayeesis ma aha dabaal laga wada hadlayaa intaas aan ku soo gabagabeeyay oo salaam gudiga wadada Xilaf weyn iyo dhamaan shacab weyn ka soo qayb galay wa salaam iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waynu aragnaa waxaanu ka nigaa anagu ceer gaabo oo aan 20 cisho jirnay waxaanu ka soo sameeyay survey 10 km haddana waxaan u soo ambabaxnay Xilaf weyn xalay baan shalay baan soo galay waxaanu ka bilownay maanta oo 28 tahay bishii inaannu bilowno surveygii wadada oo aanu 5 km Xilaf weyn haddana qorsheysan tahay 5 kilometerna insha Allah garad baan ka qaban doonaa 5 kilo 10 kilometerna in af madoobeeyo 30 kilometer ayaan hadda face ugu horeeyay diyaarineyna aad waxaan ugu rajaynahay wadada sida loogu kacay ama sida dawladdu ugu soo jeensatay wadogtiin madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa tuu dhagax dhigay intii ka dambeysay olole lagu jiray dawladdu waa u soo jeensatay shacab weynuhu waa u soo jeeda xoolaha laysa saaray dadaal badan ayaa la sameeyay waxaan insha Allah ku rajaynahay sanadka 2014 oo ina ku soo aadan in wadada inteedii badnayd aan dhameystirno insha Allah guul waxaan dadweynaha u soo jeedinaynaa bulshada dhamaan reer Soomaaliland in gacmaha la isqabsado oo wadada ceeri gaabo iyo isku xirta burco oo laami la arko maalin dhow wadankii waa la wada ogyahay dadku reer Sanaag bay wada ahaayeen waa la wada fidsaday oo nimba meel buu gaaray marka bulshada waxaan u soo jeedinaynaa anagu hadaan nahay wakaaladii wadooyinka aanu maray ku xigeenkii baan nahay dawladda waa u soo jeensatay bulshaduna waa u soo jeedaa xagga ilaahayna waxaan ka baryeynaa insha Allah in ilaahay inuu ku garab galo maantana insha Allah saasa inoo ballana guul iyo gacmo isqabsasho aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dadaalka ay ku jirto aad iyo aad waxay ugu mahadsan tahay siday ugu soo jeesatay wadadeeda qaybtii kaga aadanayd waan maqlaynay xitaa inay kordhiyeen oo laban laabeen intii la yidhi iyaga keena dhaqaale ahaan waan maqlaynay iminkana waanu aragnaa sida ay ugu diyaar yihiin heeganka ugu yihiin inay samaystaan wadada qaybtii kaga aadanayd waxaan leenahay dadaalka ku jirtaan si wada ilaahayna uu inagu guuleynaya sida iminka de mas'uuliyiintu ay tiri maadaaba la bilaabayo wadadii qaybtii ugu horeysay idinkuna aad tiin ku facekii koowaad ee bilaababa ilaahayna uu inala qabanaya dadaalka ku jirtaan wada halkii saahay idinka sii socdo insha Allah sidii uu sheegay injineerku waxaanu arki doonaa dhawaana dawo todo ino samaysantay si hada dadaalka aynu ku wada jirro mid yar iyo mid weynba waxa weeye maanta guriga ay maanta wadada soo martaa de isbeddel weyn buu samaynayaa waa arkaysaano de wadadu dhibaatada ay nagu haysay wada xumada weyn ognahay haddaynu maanta garanay isla garanay dawlad iyo shicibba inaynu samaysano wadada tan aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadaalkiina si wada ilaahayna uu inala qabanaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh